بسم الله الرحمن الرحيم داود يا الكسر دواد برنامج كي أفكار دشوا قيب تسيلا قصر كأحد وأن ما تيجي سو قد بني نحن قا عاد كنا قو حيرين يا هو سيا شكله حياة جرت سد حيرك كبدا لكن ما انتوا حال شيكو يا القف سبب شر أوجد ما انتوا حينا شكين يا شكله هو هي إنه سو ديني نكل يرا محمد عبد الرابي وقاسك إن إيوه مكرفوك نتكلم هو كواسع على الشيء وشيك ما يبغى كسرنا يا مانت أنت شيكه هو ملي موقته وعادي ما أنت وشيك نعذير نعذير كو كشيك تاعي نعذير نسيت نقطة بلان بوي استهري أيوة بس أنت يعني نقد ملي مسكسيب سكوا لو عنا بس ما نصوص على نين اللي يروح هاي مركا ده وين اللي يروح هاي مركا نين اللي يرى هاي وقولي كورسن nin la yaro ugu gursan waay markaa ko waxa dhacday markuu wuxuu damacay markuu wiil saaxiibkiisana wax ka doonto markaas asii nimreer leh wuxuu ka doonan wax markaas asii labada ka dhaxayso ku doontay arin yaga oo gaar ah hay guriga soo aaday markaa hay markaa waa nin raal leh xusid ay guriga joogaa ka wardan ko bal ugu tag waxaan ka soo qaado hay soo usuday guriga soo qaraac markaa hay guriga ma ku soo qaraac dimashada ka furta markaa dhigidisi hay hay assalaamu alaykum dimashada fiican hay ma joogaa may hado bax uu soo noqon waay dan baan ka lahayn may dhimaa soo fidiiso way maaney haye way soo dhabeysa markaa haye fadhiga fidiiso markaa haye hadii dumashada waxa qana wax soo raatay ku fiican tahay koob shaah cadays oo gaandow markaa haye miisir nimasho soo saartay haye asoo shaahis abs leey cunigaro orday ba shaahi ka daday markaa uu yidnaa haye shaahi markii ilaahay lugaha intaan ugu daato markii sarwaalki ko bis waxay dhahday markaa wiilkii dharbaxday waxay dhahday wariyaha adiga ma shaqo u daadinaysaa in dharbaxday wiilkii carray macuus meesha u saarnay ninkeeda ee soo daftay ee sarwaal iska siibay macuusan xiro intaan iska soo meel haye ninkii oraahdu qaatay sarwaalka iska siibay macuustii uu xirtay wuxuu galay markaa musqusha haye wuxuu dhahay bal intaan shaah cadayska hadda iska soo meel wajigana uu soo meertay markaa waxa guri soo galay walbaaq uu furnaay ninkii xaaska guriga lahay haye ninkii guriga la soo galay haye waxa uu soo galay waxa arkay sarwaal qoyan oo meesha yaalo wuu yaabay haye gaadi waa markay heblay he sarwaalka ay askale soo qaso soo haye heblu askale ku jiraa musqusha waa haye inniki waxa soo baxay intaan ka qoyin oo wajiga soo meerto macuus xad digeeska qoyay wuu nahay markay bal busto soo jar markay abaa was maxaaska ay doonto dhaa aan buu sidee markay haye ninkii xabadu ka gabaday oo albaabka orda ugu baxay hadda xabada qeyliya leedahay dirka ma qoy qeyliyadiisa waa lagu soo baxay iyo nin si carray nin si carray iska dambaa ka dawo fogaada markaa ninkii waa la fiijiyay markaa diriska soo qabtay markaa asoo jil cabaana soo jugay ninkii loo gaano markaa waxa la ninkii wuxuu ka sameeyay allah markaa ninkii xaasku ugu doomar waay waa ban dilib in baa ka qabtay dhaniyo sharci ee wadanka leedahay bal jeergeey ninkii waxa la geeyay markaa jeel ku dhawaa markaa waa la xeer markaa ninkii dawladda 7 sano xariga ku xukuntay dalag ay weeyse aabiso socdaan baa waxa uu maaday markii wiilkii iyo gabadhii isqabeen horta gabadhii waa bacartay dane mobile arkinba ninkii allah maad warrinka wuxuu ka sameeyay waa xaasku ugu dawmar waa haa iska wasuul laga ma hadli karo ninkii wuxuu raaday 7 sano xariga waa soo cunay ma xumaa markaa magaalada imaaday qof ila sheekistan waa anaga tag yaa ana gurigu raacaa ninka soo shituun uga qaadan ninkii xaas u dhacay weeye xaas kelim xawaa dadka hadii gabdhaha u jiga hadii wax xishadaan ah ninkaas gelaaliyo ma leeyo subhaanallahu gabadhi ma la weydiiyo gabadhi wax ma la weydiiyo ma leeyo ninkii yadoo wala waayba yana hadii kiis ku sitaa ala dami ma seeray gabadhi wax ka maqlaa mooyte inna lillahi wa inna ninkii wuxuu dhahay wax ugu dambeeyay oo dhaamay daawad yaal barnaamijkeenni iyo sheekadii uu sheekeynayay maxamed cabdiraabi intaas bay inoogu eg tahay bariya intaan isugu imaan doono sheeko tan oo kale ah waxaanu idinkaga tegaynaa in lay maqlaa waxaan idinkaga tegaynaa ama na maqla ama na maqlina sidaas iyo nabadgeliyo sheeko waxay usoo dhacay mataqaanaa waxay dhahay wiilkiisu ugu wacay marka waxay tegeen marka sida dhigoolkaad u qeylisay goode oda xabeeb laa soo dhacay marka xabeeb la dhaho xabeeb baa la marka hay xabeeb nuu lahay hay wiilkiisu uu wacay marka hay markaas uu dhahay abyow abyow hay wax maqlaaya mala marka hay xaajig saab maqashay oo maad marka hay naad ku macni wiilkii ugu wacay marka hay hadii dhagaa anan la maqlaa ilmaha bay dhagay dhagaa oo roo tagayna marka amanna maqla
maana maqlina gabadhi ku jecel lagu maqal karto taas aan ka wadaani way wada maqlayaan ninkiina waan eriyey oo kaa jaraan jarta istuudiya kasii degahaya aada baan idin salaanay intaasi kaftan inoogu filaato astakfirullahi alcadiim wuxuu oran jiray dab casar astakfirullah buu oran jiray intuu galo badda haddii ilmahayoy aada iyo aad baan idin salaamahaynaa isku soo noqo dambe oo xiisale iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.